tartan ciyaareed loogu talagalay bisha barakeysan ee Ramadaan oo ka socday garoonka Laacib ayaa galabta lagu soo gabagabeeyay garoonkaas waxana ka soo qayb galay ciyaartaasi mas'uuliyiin ka tirsan xisbiga mucaaradka ee wadani oo hoggaaminaya xogayaha dhalinyarada iyo ciyaaraha ee xisbiga mucaaradka ee wadani xogayaha xiriirka kubadda cagta Soomaaliland murashaxiin iyo taageerayaal aad u tiro badan meel kasto ciyaar lagu abaabulay meel kasto ciyaar ka jiraan baynaan ku qayb galno oo nu dhiirigelino aad iyo aad baan u soo dhaweynaynaa dhalinyaradana waxaan leenahay cidda idin garab qabatay idin xasuusata maalinta baahantiin iyaguna maalinta codka u baahan yihiin inaad ogaataan xusuusnaataan oodaad soo dhaweysaan aad iyo aad baan u salaamayaa mas-uuliyiinta xisbiga wadani ee ka soo qayb gashay xogayaha dhalinyarada ee ciyaaraha xogayaha arrimaha bulshada xogayaha cadaaladda xildhibaanada murashaxiinta maxamed marshaal cabdiqaadir iimaan iyo cabdiqaadir xildhibaanada aad iyo aad baan u salaamayaa dhalinyarada marka la eegay dhalinyarada waa halka laga saadaaliyo mustaqbalka ummadii halka uu u jahaysan yahay iyo xagga uu u socdo annagu waxaan u tartamaynaa golaha wakiilada golaha wakiiladuna waa golo shacab golo shacabna waxa weeyaan in la helo dhalinyar caafimaad qabta maskax ahaan fayow warwar nololeed iyo warwar mustaqbal aanu ku jirin oo wakiilo ay u yihiin dhalinyar marka anu waxaan u taaganahay dhalinyarada umahadnaqaya ciyaartoogii halkan ciyaarta quruxda badan soo bandhigay ciyaartu waa barmadow iyo barcad waxay muujinaysaa in wax kasta oo lagu ciyaa tartan iyo doorasho iyo nooc kasta oo dhacaba waxa weyaan cid uun baabadisa cidina waa laga badiyaa marka waxaa muhiim ah in ay kooxdii magacayga ku ciyaaraysa si qurux badan oo ciyaar qurux badan ay soo bandhigeen markii walaalodood ay ka bedeen si fiican ay u haneeyeen sidaasi waxa weeyaan waa basayl ay gaadheen dhalinyarteennu ciyaaraha marka waxaan aad iyo aad ugu mahadcelinayaa tiimkii ku ciyaaraya magacayga waxaan runtii halkan kelmad yar ka odhanayaa kulli waa iska Ramadaan tartanada aad iyo aad bay u fara badan yihiin sideedaba dhalinyartu waxay ka mid tahay waa awoodda qarankeena Soomaaliland uu ku taagan yahay xisbiga wadan inkastaanu mucaarad nahay haddana wixii awooddeeda ah tartan walba iyo meel walbuu ka socdo waa inaanu ka qayb qaadanaa wixii aan awoodana aan ku tarsanaa wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha waxyaalaha la yaabasa waxaa ka mid ah tartanada Ramadaanta lagu qabto Hargeysa Stadium guryasama dhalinta xawaale waxay soo rogeen inay warqad u qaybiyaan dhalinyarta ciyaara say idhaahdaan koox walba tartan walba ha la keeno koox lacagteeda ha la keeno sidii ay xaqalciid ay ka doonayso ciyaaraha ka dhacaya degmooyinka ceeb baanu aragnaa baan anigu aaminsanahay xisbiga wadani haddaanu nahay waa in dhalinyarta iyaga lagu maalgeliyaa tartanka ay qabtaan tartankanimika juudi baa galay dhalinyar baa qabatay security baa jooga inay wasaaraddu wax ku darsato khasa bay tahay insha allah haddii ilaahay idhaahdo doorashooyinka soo socdana si fiican baynu uga qayb qaadan doonaa waxaanan dhalinyarta aan aaminsanahay dhalinyarta sportsku iyadaa isku qabiila iyadaa isku hela waad la socotaan imika inanka fadxbadhi ee ku xidhan saldhiga mag baa loo haystaa insha allah magtaana dhalinyartii kubadda cagtu meel fiican bay marinaysaa in ilaa wiigan ay u dhammaataa laga yaaba haddii ilaahay idhaahdo aynu iska warhayno innagaa isku hela innagaa isku qabiila insha allah sanad iyo dhowr bilood baa haray xilligan xukuumaddan ciyaaraha san u gashay aisha axmed qani star tv hargeysa xawlaadaha lacagu xirfadaha cilmiga koray waa hanaan ku xidhan oo degdeg iyo xilgudashada xaslashada amaanada xaqiiqdii dahabshiil baa ku caaneed ku dirsa dahabshiil ku hel lacagtaada iyo dahab adigoon isawlayn aqalkaad ku nooleyd albaabkiisa joogana ayar fariinta lacagtaada ka eego mobaylkaaga somtel ban xisaabta furan iyo xirfadaha wax soo saar xanaankii bulshada xeerkuna islaam yuhuu maanta kuu xasiliyee dhiga lacagtaada dahabshiil bank international ka furo dahabshiil bank international akoonnada kala ah current account saving account iyo investment account ku xidho akoonkaaga dahabshiil bank international adeega casriga ee e-dahab adigoo isticmaalaya mobaylkaaga somtel waxaad adeega e-dahab lacag ugu diri kartaa akoonkaaga lacagna lagaga soo diri karo si toosana ugala socon kartid dhaqdhaqaaqa akoonkaaga dahabshiil bank international ku isticmaal mobaylkaaga somtel adeega casriga ah ee 4G oo xawaarihiisu aad u sarreeya kuna isticmaal meel kasta iyo mar kasta
فيديو كول فورجي ku isticmaal sim card kaaga Somtel adeega casriga ah ee ila soo hadlo wadamada adduunka qaraabadaada iyo asxaabtaadu ay kugu la soo hadli karaan cod saafi ah iyo waliba qiimo aad u jaban ku xidhno shirkadaha xulkoodii Dahabshiil Group wixii aad lacag dhiganayso iyo wixii aad lacag diraysaba balantayn waa Dahabshiil Group